بسم الله الرحمن الرحيم aan wax ka baranno weydiimaha kale ah what is a reinsurance and reinsurance company inta aanan sharxin shirkadda dib u caymiska reinsurance company aan isla fahanno micnaha reinsurance taas oo ah marka shirkadda caymiska ay u baahato in la caymiyo si kale haddaan u dhigno waa in la caymiyo shirkadda caymiska waxaana loogu talagalaa si loogu yareeyo khasaaraha ku iman karo shirkadda caymiska haddaan u soo gudubno qeexidda qaybta labaadoo ah shirkadda bixisa adeega dib u cayminta shirkadda caymiska ayaa loo yaqaanaa reinsurance ama reinsurance company haddaba si aan u fahanno sida ay iskugu xiran yihiin macaamiisha iyo shirkadda caymiska iyo welibana shirkadda dib u cayminta fadlan aan isla aragno sawirkan kow shakhsiyaadka iyo shirkadaha caadiga ah waxa ay caymis ka helaan insurance company oo ah nambarka labaad halka shirkadda caymiska ay dib u caymin uga hesho reinsurance company oo ah nambarka saddexaad haddaba faahfaahinta ku saabsan micnaha inshuransiga iyo insurance company fadlan ka dhegeyso lifaaqa hoose oo aan hadda ka hor kaga soo hadalnay mahadsanidin waa inoo mar kale haddii rabbi idmo